magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si ballaaran looga xusay xuska 18 May iyadoo dabaaldegga maalintani ay ka qayb qaadanayeen ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland. Ciidamada booliska iyo militariga ee gobolka Sool ayaa ka mid ah ciidamadii sida weyn uga qayb qaadanayay sugidda amniga iyo xuska maalintan, iyadoona goobtaas ay ku soo bandhigeen gaadiis kala duwan iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo ay leeyihiin ciidamada gobolka. Degmada Laascaanood bulshada ku nool waxaa la yiri madaxdu gobolka degmada waxay qabteen dadaal badan iyo shaqo. Haddii aan dadka reer Laascaanood wanaagsanayn oo bulshadu fiicnayn, hawshooda iyo waxqabadkooda ma hirgale. Marka ma hadda waxay iskale bulshada Laascaanood ee wax kaloo mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee Habeen iyo Maalin heeganka u ah. Inta markan mahadnaqa ka baxo, waxaan gelayaa waxa la soo maray saddex halgan oo kala horreeya. Halgankii koowaad wuxuu ahaa kii daraa wiishta gobolka Sool baa la marwar ahaa, inkastoo dadku ku wada jiray. Halgankii labaad oo ahaa kii muxuu ahaa Ingiriiska aynu ku kicinay, isagana gobolka Sool baa koow ahaa. Markaynu kaxaynay xornimada, gobolka Sool buu ahaa ninkii yidhi lagu yidhi laa garaad ee yidhi waraana farta bixino gobolka Sool buu ahaa. Tii ugu dambeysay, halgankii ugu dambeeyey ee aynu kula soo noqonay xornimadeenna sanad guurada 1930 oo aynu dib ugala soo noqonay, hadda waa lagu wada jiray ee beesha dhexe oo keliya mu ahayn, waa lagu wada jiray halagu kala badnaade. Marka maanta bulshada gobolka Sool iyo degmada Laascaanood waxay direen fariin dhaba iyo message ay raalli kaga yihiin Soomaaliland caalamiin. Ilaahay baa mahad iskaleena. Hadda koowaad aynu mahadnaqaynaa si nabadgelya suuka keenay halkan. Marka labaadna halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha gobolka, taliyaha aaga, maayilka degmada, saraakiisha ciidanka ee kala duwan, madaxda kale ee qaranka, gudoomiyaha xisbiga saddexaad ee kulmiye, odayaasha, uqaasha, dhalinyarada, hagoonweynaha, hablo iyo hooyooyin ba leh, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacda salaan aanu yaro mahad celinan baan jeedinayaa, oo maanta aan u jeedinayaa dadweynaha reer Laascaanood. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u muujiseen qaranimadiina Jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii aynu u dhimannay, u soo halgannay ee ay timay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad maanta u muujiseen inaynu Soomaaliland ay naga go'an tahay. In badan ba waxaa laga yaabaa inaad iga maqasheen anoo leh war gobollada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu kaga hadhnay waxa weeyaan waynaga xaggeenna ka timaadaa, waayo qofku markuu muuqdo Soomaalida waxay ku maamaadaa war ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa. Marka iyadoo aan macnaha waxyaaba fara badan sharcigu ii ogola inaan ka hadlo oo siyaasada ay waxaa dhex galo, laakiinse waxaad moodaa in ururkii waaberi uu keenay isbeddel badan oo durba ay naga go'an tahay Soomaaliland inay naga go'an tahay oo muuqataa. Abarkad Nuuriye, telefishinka CBA, Laascaanood.